haddaan nahay odayaasha dhaqanka ee deegaankan waxaan ka qayb galnay hore uga qayb galnay maamulkii ahaa ahlu sunna wal jamaaca dagaalada markii ay la galeen nimanka argagixisada nasiib wanaag waa lagu guuleystay aniga waxaan ka mid ahaa dad ceelbuur tagay magaalada ceelbuur meel la yiraa cadayo oo ceelbuur dhowr kilomitir u jirta dad tagaan ka mid ahaa intaa ka bacdi anigoo isla caawa sida xaaladdu tahay ma aysan ahaateen dowladda dhexe oo xasan sheekh maxamuud markaa uu madaxweyne ka ahaa ayaa waxay keeneen galmudug wax la yidhaahdo maamul goboleed oo dowlad lagu dhisayo magaalada cadaado ciidankii annagu markaas aan wax ku xoraynayna iyo annagiiba waxaa na gashay gadaashiina haddii dowlad laga dhisayo waxaad hore ugu sii socon kartaan maxay yihiin waxaa loo soo laabtay cadaado iyo dhuusamareeb iyo gurceel dadkii markaa waa ku qaybsama qayb waxay gashay meesha la yidhaah cadaado qaybuna dhuusamareeb iyo gurceel ay ku hartay ilaa iyo haddana waxaanu aragnaa maalin walba dowladda dhexe inay dad soo qaadayso inay keenayso meesha la yidhaahdo cadaado sida ninkii la dhihi jiray ayaan dhaweed madaxweynaha loo magacaabay magaciisii baasto baasto wuxuu la socdoon ognahay senataro cabdiqayb diid iyo dhegdheer iyo dhegay ay ka mid yihiin oo u dhashay gobollada dhexe ama reer galmudug u dhashay cadaaday ku reebeen oo yidhaahdeen ha lagu doorto iyaguna gaalkacyay u gudbeen waa wax naga yaabiyey ilaa iyo hadda waxay taagan tahay ninka sidiisa haddii naag lagu xiro la yidhaah naagta subaxiyaa lagaa fura habeenkii wuxuu u sheego ma yaqaano maxaa yeelay asaga iyo ayadu subaxiyay kala tegaya habeen la arko waxay taagan tahay dowladda dhexe inay joogto ninkii xil loo dhiibo berriyaa lagaa qaadayaa xilka ama mid kale oo lasoo kor saaray oo uba kor taagan yahay oo xilkii ka dhowray waxaan marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba codsanaynaa dowladda dhexe dalkan masiirkiisii weeye waxa laga wada hadlayo ma ahan in cayaar laga dhigo bahasha waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe hadday madaxweyne leedahay iyo hadday ra-iisul wasaare leedahay iyo hadday wasiir arrimo gudaha leedahay inay cayaarta ka dayso ilaahay baa aayad qur-aan wuxuu nagu leeyahay afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabasa dadkuma waxay u maleeyeen cayaar in loo abuuray waxaad mooddaa dowladda dhexe inay dalka ku cayaarayso hadda waxaad ogtihiin ciidamadii soomaaliya inay ka soo baxeen shabeellaha dhexe iyo shabeellaha hoose ilaahay baan idinku dhaariyey dadkaasow looma baylihin cadowgii sow dadkii ciidanaa idiin yimid oo dal aad leedihiin oo dowlad aad leedihiin ciidanka la shaqeeya yidhi inay ciidankii ku hor cararaan xaggee bay ku dhaafayaan waxaan leenahay caawa annagu su-aalu ma aanu imaan dowladda dhexe haddaan nahay kommuunitiga reer galmudug waxaan ka codsanaynaa dalka ayagoon ayaguna hawl gelin ayaan hawl ka galnay dadkayagiiyaa ku dhintay dunyadayadiiyaa ku baaba'day waa ku daymownay cayaarta inay naga dhaafaan reer galmudugna inay tashadaan dalkooda say u xoray lahaayeen ama dadkooda cadowga uga dhici lahaayeen.